halkan waa warbaahinta city waxaan ahay raaga xasan cumar barnaamijka xuraansi wararka soomaalida qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka soomaaliland oo soo gabagabeeyey doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka oo la faray inay si dhaqso ah u soo dhammaystiraan doorashada deeq xoolo ah oo lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo shirka gurmadka abaaraha oo ay ka qayb galeen madaxdii hore ee dalka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansi wararka soomaalida ee warbaahinta City isagii oo intaa ka faahfaahsan u diyaar garooba. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliland ee SID ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guud. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobollada Waqooyi ayaa lagu soo gabagabeeyey guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashadan oo dhammaan maamulada dalka iyo gobollada Waqooyi lagu madalsanaa in la soo gabagabeeyo 25 Febraayo sanadda 2022 ayaa guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi waxa ay noqdeen guddigii ugu horreeyey ee soo gabagabeeyo inta aanan la gaarin xilligii lagu ballamay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi ayaa ugu horreyn sheegay in kuraastan iyo kuwii kale ee ka horreeyey si nabad ay u qabteen, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan xildhibaanadii la doortay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha gacantii uu naga siiyey doorashooyinkan inay qabsoomaan khaasatan Soomaaliland. Sidoo kale waxaan aada iyo aada halkan uga mahadcelinayaa saraakiisha kala duwan aan magacooda xusi karin ee aada iyo aadka u faraha badan leh ee macnaha howlkarnimada sameeyey ee noo suurtageliyey inay doorashadan si amniya noogu dhammaato oo maanta ugu dambeysayna maaragtay sida hagar la-aanta noola shaqeynaya. Sidoo kale waxaa halkan uga mahadcelinayaa guddiyada heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha guddiga, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhinaciisa hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga iyo xildhibaanada la doortay, isagoona u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha aboodiisa la hakiyey ee Maxamed Xuseen Roble. Xafladan soo gabagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Soomaaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xallinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaalhaynaa, waanuna runtii kaaga mahadcelinaynaa. Had iyo jeer waanan xasuusnaan doonaa mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda inaan si gaar ah ugu mahadceliyo una hambalyeeyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariir iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogta sameeyey inay qabsanto doorashadu. Dhammaantana maanta baal dahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gabagabeeya doorashada heer federaal. Waa ku mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaaraha aboodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi, xildhibaanada la doortay, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in lasoo gabagabeeyo kuraasta gobollada Waqooyi ee Soomaaliland oo doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana dhinaca kale uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey taliska ciidanka booliiska, gaar ahaanna kuwa ku lug lahaa sugidda amniga guud ee inta ay socotay doorashooyinkan gobollada Waqooyi. Halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaar rabaa inaan uga mahadceliyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeya guuto jeneraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maal farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Soomaaliland. Cumar Guud, warbaahinta City. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la faray inay 4 ciisho ku soo dhammaystiraan doorashooyinka golaha shacabka. Muna Cabdiraxmaan ayaa warkan si aanba qaadaysa. Maxamed Xuseen Sabriye.
iyadoo afar maalin oo kaliya ay ka harsan tahay waqtigii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble waxa uu baaq u diray dhammaan madaxda maamulada dalka iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal Rooble ayaa sheegay in afar cisho oo kaliya ay ka hartay loogana baahan yahay maamulada dalka inay soo dhameeyaan kuraasta harsan si loo sii ambaqaado howlaha kale ee horyaala xukuumadda dhinaca kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaysan jirin cid looga gambanayo dib u dhaca doorasho waxa uuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin helidda dowlad ka hirgasha waddanka oo xilligan ay ka jiraan xaalado adag waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday walaalahay dowlad goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhdu waa 21 waxaan noo haray afar cisho saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhameynaa waan garan karaa laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa marka kubadda dhinacayna jirtaa soo dhameeya sida ugu dhaqsiyaha badan waajib la saaran waaye waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan speaker ama guddoomiye baarlamaan kadibna loo doorto madaxweynihii shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin mar labaad iyo saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee seat xaaladda guud ee dalka ayaa xilligan ah mid aan wanaagsanayn qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeeyaan abaaro iyo kuwo kale waxaana madaxda dalka ay go'aansatay inay sii wadaan doorashooyinka ku baxaya boqolaalka milyan oo wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City Muqdisho deeq xoolo ah oo ka timid madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Baladweyn Cumar Guux ayaa warkan sii ambaqaaday si loo dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq xoolo ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka si ay u adkeeyaan difaaca umadda Soomaaliyeed iyo hantidooda deeqdan xoolaha ah oo gaaraysa 8 neef oo geel ah ayaa ka timid madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ciidanka qalabka sida ee jooga magaalada Baladweyne oo loogu yaboohay deeqdan looga gol leeyahay dhiirigelinta ciidamada ee shaqada qaran haya isla markaana ku howlan sugidda amniga magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kaas oo ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wareejinta deeqdan oo uu wakiil ka ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud oo Bakar Dhegaweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku wareejiyey taliyaha booliska dowladda Hirshabeelle Cornel Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee ku sugnaa goobta ay ka dhicisay wareejinta deeqdan xoolaha saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan ayaa uga mahadceliyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle deeqdan xoolaha ah ee ay soo gaarsiiyeen waxaana ay ballanqaadeen in shaqada ay hayaan ay sii wadi doonaan inta ay magaalada ka socoto doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dhabaana la filayo in la soo gabagabeeyo Cumar Guux warbaahinta City shirka gurmadka abaaraha dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena waxaana ka qayb galay madaxdii hore ee dalka sida warkani ay ku sii ambaqaaday social media Cabdi Geedi si looga gaashaanto dhibaatada ay sababtay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulada dalka ayaa ra'iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu daahfuray shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ee diiradda lagu saarayo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada midowga musharaxiinta siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida
ganacsatada culimada diinka haweenka dhalinyarada odayaasha dhaqanka iyo baahda waxbarashada waxaana ujeedkiisu uu yahay shirkani sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu dhibaatada u geysteen محمد حسين روبلي ايا شيغي ان دلكا او كجيرو ابار لغا يابو ان اي اسكو بدشو معلول لمداتي دعدي سندي لبدا كون كو ايو طبانكي وحانا او باق او ديري دمان دادك سوماليات اي الله سبحانه وتعالى او وحسيي ان اي او قرمدان ولا لهو دا سوماليات اي رباتي سن دلكا وحا كجيرتا ابار ادو باهسن oo saameysay dad iyo dunyada malaayiin kamid ah shacabkeena ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobolada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayay dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhameysay xoolahi ay dhaqanayeen wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay waxaana halkii ugu sareysay gaartay biyo la'aanta gobollada dalka qaar kood waxaa laga soo wariyay xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darro ka dhalatay abaarta xukuumadu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeena tabaaleysan waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaalada lagu caawinayo dadkeena Soomaaliyeed golaha xukuumadu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha caalamkan waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan waxaan rabaa halkan in uga mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay'adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeena abaarta wajahaya hase yeeshee soomaalidu waxay ku maamadaa biyo saacbadaada ayaa looga dhargaa waa inaan isku tashannaa Alla subxaanahu wa ta'aala wuxuu noo ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaagaas uu bixiyo shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista deeqsinimada iyo damqashada marka ay xaaladu sidan oo kale u adkaato waxaan uga bixi karnaa isku tashi inaan isku gurmanno dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani isu ku hayaan balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeena sidaa darteed ayaan maanta isugu keenay shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeena iyo caalamka ugu soo jeedino xaaladda abaareed ee dalka ka jirta Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho Milaan xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaan hoostaga maamulka Puntland ee Soomaaliya sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Umar Guule Xilliga ay ladan yihiin Soomaa maran agagaarka ruux bini aadam ah laakiin maanta waxa ay biyo la cabayaan xoolaha la dhaqdo sida ariga iyo geela waxana sabab u ah abaarta ba'an ee ku dhufatay deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada jareeban ee Puntland doofarku waa duurjoogta ay ugu naxib yihiin dadku marka loo fiiriyo xayawaanka kale ee ku nool dhulka baadiyaha ah waxaasi xilligan saameyn ballaaran ku yeeshay biyo la'aanta waddanka ka jirta waa midda keentay in uu dhexyaaco xoolahan dadka ku nool deegaan lagu magacaabo Ceelbartaale ee hoosaga degmada Jareeban ayaa xilligan waxaa soo food saartay biyo yari aad u xoogan iyagoo dadka reer guuraagu ay meelo fogfog biyo uga soo doontaan ceelka deegaankaas oo badi qaba baahiyo dhanka qalabka iyo daryeel la'aan ah qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah iyo maamulka ceelkan ayaa ka sheekeyay dhibaatada ka jirta halkan qaar kood waxa ay sheegeen in halkaasii uu ka dilaacay cudur aruurta iska daayay dadka waaweyn ay halis ugu jiraan wadanka xooluhu waa hayaamayaan biyo la'aan wareer haddana naafana waa xayawaaniga u jeeda geel tundahan saan ugu tiin waan xanuunsanahay wax ilaahay mooyaane aadna kale oo loo yimidna
ما شفته بعلكي يدوي يدينه سكوت بعلقون الله يبى ولا عرمني قلي ملك فريس ملك بيم ملك وحكا بيم ما العبت ملك حوله وعرضي هذا مدة أيام بس ولا ربح بين وبين لحد سوتشوي همين كان لحد سوتش عدر وعيل كادي أبار بكتشي وقت أذاك بكتشي وقت أذاك بودن كتشي كان إذا أنا أقول ما أنت أقول وعقل اللي هنا حتى ووقت حلوه وشخين هنا أرجع شخذ أبضنت أرجع أبضنت شخذ إذا حلوه ده شخين بيرجع أبضنت ساك أرجع سؤال وريه وات لبته لو يبر كنت كي بقول قاري and شخين الله هن شخذ أنا أقوي إنه واحد تاي وجنوي إنه يو هذا أنا وعند الناس إنه واحد شذع شذع المله سؤال رح المله تبين المرة وادي يعني تبين إنتي أنت بياس وقاع سيتي أنت بين سلوط وقاعين ممكن كوكو خطر كتيرة أفر سنة لما بدل خطر بكتيرة شلال ما هي نضد كي أباريسن وحل حاجة هيسن نقول تنك تنك عن صوغ نما كورة من تنك ورا بسوي حاردو حولي لنا وسوي مالين خطر بكتيرة على عمرك حربين تسيتي شعب كدق أنا هوست كدق مدة دولو إجبال كجذو أي وح أي باقيو كلا دوان مدرن هيا ذا عالم يجاه كهول كلا الصومالية سيد وركانين جبال كجذو ونقص مدرن محمد ورنيرة وكتر سام وربين تسيتي ونقص بال مله شمورة مله إلهي أمر شيء ماش وأول ورفاسية waxaan ka ambubaxaynaa degmada Toolo Subaariya ee gobolka Gedo waxa ku sii jeedaa degana qaar oo hoos imaada degmada Toolo Subaariya kuwaas oo ku dhufteen abaaraha ka jira gobolka Gedo gaar ahaan tuulooyinka hoos imaada degmada Toolo Subaariya la socdo kuur galina abaar daran oo ka jira degana hoos imaada degmada Toolo kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadkii xoolaha sida darkeysan dhirtu way agagan tahay dhulkiina deegii lagu yaqiinay ayaa ka tagay kadib markii roobkii la rajaynayay aysan ka diin deegaanada iyo tuulooyinka aan tagnay intaan ku guda jiray tabinta xaaladda abaarta waxa ay indhaheega ay qabanayeen xaalaha sida caruurta loo qoodinayo oo aan qarkood fadhiga ka kici karin geela oo ah xoolaha ugu adkaysiga badan Soomaalidu ay dhaqato ayay abaartu baabiisay halka lo'da iyo ariga bilowgii abaarta ay dhamaadeen xoola dhaqatada ayaana ka raja dhigay xoolahii ay dhaqan jireen waxaana dadkan ay dalbanayaan gargaar degdeg ah codsi gaar ah ayayna u direen dawladda Soomaaliya maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Toolo oo tuulooyinkan iyo deegaanadan ay hoos imaadaan dibbana allah naga soo furto ha darsadaan isku jira darsadaan hansanay waato waan ka bixin daana waan ka baxay aray xoolahan gashta ina buush la daadi ama bal la daadi ama qashin la daadi ma wax kalna ma walhabo balkiina ma jiro balka beerihi baa laga soo waayay hadda abaar hadii ay ahaan jirtayna waa lagu furat mal aan hadda wax uga keenan aqoon la hadda digaar ka san jiifo wal bahar iyo wal balban la jiifo war hadda waxbaad u keentay xagaad hadana bari uga raadi inta maysara caawiyo subaxii baa loo dhigayna waa ku kalata abaartaas maxay ahayday oo la koobi karin oo maxay xoolahi waxay soo qaadaan lala yahay oo beerihiin hadda laga waayo maxay bal iyo maxay wax kasto dhan laga waayay oo meel loo aadan la garan la yahay ilaahay xaqiisa ma ogiyo meel qoto loo aadan garan la nahay yaan hays haana ma leh ilaahay marshkiin weeningis bal ma leh shamuure ma leh ilaahay marshay meeshu waa lool u rafasinye sad labadii kala mar hore hore soo dhamaadeen geeli bay hadda dhimashadii samaysa oo dhimanaya habeen kasta mid baa baqtido wax la siiyana waa la waayay roobna lama hayo waxaanna kibin aadanka aan wado oo siin karnaa ma baa jirin abaartan waa abaar saddex sano gaarta weey ma aha tub maanta haysa ma aha tuban ka soo baxnay tub kale ka soo baxnay tub kale ka soo baxnay hadda waxaan maraynaa ba tii afaraad baa hadda inaan ku soconaa imaanahay malaha sababta geeli waa dhintay meel geela xoolaha waxa la yiraahdaa Soomaali geel baa waad kaysi badan meel geel ka dhintay haddii maxaa ba yaal maashi wax kale yaal malaha cilmiyooda ayaa lagu koriyay masaajid hore looga dhisay mid ka mid ah tuulooyinka hoos imaada magaalada Jowhar sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guud الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة
daacada masjidkan waxay ka soo weysa qaadan jireen guryahooda bilooyin ka hor, taasi oo sabab u ahayd inuusan masjidka lahayn qayb weysa qaad, ahaydna caqabada ugu weyn ee haysatay jamaacadan. Halkan waa tuulada Magadley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, waana masjidka kaliya ee ku yaalla tuulada. Jamaacada waxay xilligan isku diyaarinayaan gudashada mid ka mid ah waajibaadka Alle, salaad. Waa xilli duhur ah, waxaa jamaacadan kala qayb galay dukashada salaada duhur. Inta aan ku gudu jiray masjidka, waxay indhahaygu qabanayeen odayaal, dhalinyaro iyo caruur soo buux dhaafiyey masjidkan. Waxaan ka baxnay salaada duhur, waxaan arkay dhalinyaro isku urursanaysa akhrinta Qur'aanka Kariimka subax. Waa nimcad uu Eebbe kor kaga keenay dadkan inay helaan qayb loogu talagalay weyse qaad oo dhismaheedu ay lahaayeen Maama Xaliimo iyo Maama Shukri, horeyna u dhisay masjidkan balse fulinta dhismahan ay lahayd Ditoreysa Faadumo. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka tuulada ayaa duco iyo ammaanba isugu daray maamooyinka kale ah Xaliimo iyo Shukri oo lahaa dhismaha qaybtan weyse qaadka horeyna u dhisay masjidkan. Aya masjidka khayrkiisa wiil waa dhiman yahay, wuu socon yahay, maasha Allah masjidka baahi badan oo iska qaba, baahi badan oo wiil ka taagan sida solar hadda ku shaqeeya. Waxaa la rabaa masjidka inuu yaani asiga koronto qaas ah uu leeyahay, kitaabadii khayrka Allah uu fara badan yahay. Marka khayrkaas waxaan leeyahay lagu dawadeysado Maama Xaliima, Macalin Cusmaan iyo gabadheeda Shukri, qaaliti Sumayna, Allah subhanahu wa ta'ala muraadkooda Allah saqiro, kulligeena Allah han iska caafiyo. Qoftiin ceel in masajid dhistay, ceel in masajid dhistay, ceelna ka qoday waa ajir weyn. Awalna ay dalbatay ajir, haddana uu sii handal ceel weyse qaad uu samaysay. Marka alxamdulillah Ilaahay baa mahadda iskale intaas isku darsatay, gabirtaas khayr Allah ha siiyo. Waxaan markaa ii sheegay ku sii dirayaa intay u sii wakiilatay oo ceelkan oo soo wakiishay iyuu kana khayr Allah siiyo. Waxaa markaa ii sheegay intii ii sheegay ceelka qoday intay soo wakiilatay ajir weynay helayaan, waxay ajirkaas ku helayaan lama soo koobi karo. Marka insha Allahu tacaala ceel waxay heshay weli xataa macaana. Intaasoo qarni ii sheegay insha Allahu tacaala ka daba marayo. Haddii ii sheegay maalindhowda waa aragteen, waxaan ku xirnay iishaa biyahan ka baxayna waa aragteen, haddana barkadii waa buuxda waa aragteen, ishiina macalin ah. Marka ajirkaas weligiis ku imaayo. Waxaan joognaa masjidka Magadley ay soo waqfatay Maama Xaliimo, Macalin Cusmaan iyo gabadheeda Shukri Ibraahim. Jazaakallahu khayr, ajir xasanad Allah siiyo. Shukri Ibraahim Sheikh, ceelkan waxay u waqfatay tuulada Magadley. Waxaana la jooga maanta qulaadii masaajidka, dadkii dacwada ka fulay masaajidka, odayaashii, sabadoonadii, wixii oo dhan culimada u diinkii, wax maqan mala. Maanta xilligan ka jarnay masaajidka, dugsiga ceelka maanta xilligan ka jarnay. Jazaakallahu khayr, waxaan u duceynaynaa Sumaya iyo Qaalid ayagana inuu Ilaahay gaalada ka dhowro, meeshay joogaan Ilaahay ku ammaansado. Masjidkii maanta, ceelkan maanta xariga ka jalayna. Jazaakallahu khayr macalinka ila fadhiyo reediidi fadhiyo. Alxamdulillaah, Ilaaha waafajiyay inay meeshaan ceel ka bajiso, ceelkan la cabo, yacni lagu weyse qaato. Ma aha weyse qaad oo kaliya tuulada xataa way cabaysaa. Ajru Ilaahay ka siiha, xasanadu Ilaahay ka siiha, way ku mahadsan tahay. Ajir iyo xasanad Allah ka siiyo, adduunyo aakhira taame Allah ku siiyo, owlaadiinana Ilaahay ha idin barakeeyo. Maama Xaliima, Macalin Cusmaan way idin wakiilatay Maama Caasha Faadima Maxamed Cusmaan. Ilaahay ayaa qadarka Ilaahay, waxaan idin rajaynaa inuu Ilaahay cadow idinka qabto. Ilaahay musliminka masuulallahi, Ilaahay beekiriisa, Ilaahay waxaan idinka barinay inuu Ilaahay nimca qeyr Ilaahay idin siiyo. Biriga waa kaas Hawar Maama Xaliima, Macalin Ibraahim Cusmaan, gabarteeda gabarteeda Shukriya Ibraahim Sheekh, beriga waa kaasi Habar Faadumo Axmed,
guud ahaan saaxiibyaal, waxaa intaasi aan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii xuraantii wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga yimaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Kulankan kulankii sixigeyntan kulmayna nabadgelyo.